السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقالكن waxa aan ku soo bandhiganaa computer-ka markaad ku shubato Windows markaas cusub oo midkii hore aad ka bedesho inta badan waxa soo hara folder markaasi ka buuxinaya markaa cusleynaya qaybtan local disk-ga ama CD markaad eegto waxa ku jira wax badan iyadoo wax badanna aan laga isticmaalin oo computer-ku maran yahay hadii aan markaa soo furo waxa ku jira Windows Old halkan waxaan ku qoran yahay folder-ka Windows Old waxa ku jira Windows-kii hore ee computer-kaaga aad ka bedeshay meeshana waa ka buuxinaya hadaba hadii aad istiraado sidan u saar oo delete caadi aad si istiraado kama baxayo markaa mushkilad ay markaa kugu noqonaysa cilado fara badan ay markaas ku keenaya hadaba si aan u saarno laba qaab ayaad sameyn doontaa marka ugu horeysa qaybtan this PC-ga ay imanaysa CB local C-ga ay dul imanaysa right click ba siinaysa kadibna waxaad imanaysaa halkan ku qoran tahay properties marka halkan timaado qaybtan uu ku soo saaray waxaad ka sii dooran doontaa halkan ku qoran tahay disk clean halkan ku qoran tahay qaybahan kale way jiraan hadii aad check ku sameyso halkan waxa uu ka check gareynayaa qaladaadka ama waxyaabaha ka culaysinaya ee ku jira qaybtan disk-ga hadii aan disk clean up iraahdo qaybtan ayuu markaasi ii soo dhigayaa si aan u clean gareeyo waxyaabaha buuxinaya oo Windows-kii horena uu kamid yahay qaabka labaad baa markaasi aynu eegi doonaa marka ugu horeysa setting-ka ayaad iman doontaa computer-kaaga qaybtan setting-ka soo furi kadibna waxaad iman doontaa system qaybtan ay ku qoran tahay kadibna waxaad iman doontaa storage halka ay ku qoran tahay storage markaad timaado qaybtan ayuu ku keeni doonaa markaasi oo ku tusaysa device-kaaga qayb waxa banaan iyo waxa buuxa iyo markaas intaba halkan sare ay ku qoran tahay configure storage aad ku dulfan doontaa mouse-ka dulgeeyay imika aan click ban siin doonaa kadibna qaybtan ayuu ii soo saaraya xaggan ugu hooseysa ay iman doontaa markaa xaggan ugu hooseysa ay iman doontaa ay ku qoran tahay markaasi free up space halka ay ku qoran tahay halka ayaad tigta saar doontaa delete previous window versions of Windows halka ku qoran tahay hadii aad xagga hore aan soo sheegnay aad ka delete gareyso iyo hadii aad halka delete gareyso waa islaalkii hada tigtan saaraya kadibna clean now baan leeyahay hada waa uu bilaabay inuu saaro Windows only kadib xogaaba sugi doontaa intuu ka saarayo ka delete gareynayo kadibna folder-ka nadiif ayaa soo noqon doonta kadib baan isku soo laaban doonaa markaan eegno qaabka uu nadiifiyo oo ka hada clean hada ayuu soo qoray Windows previous galkan taagnaana ma jiro imika hadii aan dib ugu laabto qaybtan disk-ga hadii aan ku laabto wadiga arkaya markii hore waxa uu ahaa kala badh imika inta yar noqon Windows Old-giina saas ayuu kaga baxay labada qaab baad markaasi uga delete gareyn kartaa Windows Old-ga marka uu kugu saaro maadaama uu computer-ka ka culaysinayo sidoo kale markaasi space uu ka qabsanayo oo uu ka buuxsamayso qaybtaas sidoo hadii markaasi aad wax ku shubato inta badan hadii qaybtan oo kaliya aad leedahay ama sida aad leedahay waxa wanaagsan inaad kala qaybsato si qayb kale partition kale uu ku sameeyo oo hadii hadhow toona markaasi computer-ka cilada kaaga timaado wax kale ka yimaadaan aad ku backup gareysan karto ama data-da aad ku shuban karto kulleeba inaad C iyo D kala tagato ayaa qaabkaas ay markaasi Windows Old-gana uga delete gareyn kartaa waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatay muuqaalkan muuqaal kale oo noocan oo kale insha Allah waan soo badin doonaa tan iyo muuqaalka dambe isku duubano nabadeen